العادين تلقاها زيادة مرتي شرفت أني يرد ويوليك سنانينك إلتوينك لما سلام الدين فقلت لي أفضل القرآن الكريم في يجزاء الدين كنت ما أرغوها هاي بطوري جلال أرغوها هاي دائرة هدك في كل اللي وأنا فرمي جريا أمك سوماري أمبر فرائد أمك سوماري أبي أرغوها هاي بطوري walshi jal gooyi uu midnimi weydiiyo hayna dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya lita gobol oo qabiilanka dhisan hayna yeg yegka ka dhow aadmi wijid ela maadhar ogaaday ilaahay moorwiin adaga kutuugaan erima mooryar adaga kutuugaan mararka مورال يا الفلو سيدكم الفلو ولا كبير كسر هاي الفلو دوش هاي بيشان بيا اللي كشيبة dadka maamulka gobolka ee
dan dorong para mel falau hatanya liku ko hanji jantu ko abai ara la fala an le ari ni hyo istu ai ta istu to ka na tarin ta qur'an yalla he tarin ka qur'an yalla he ke wa ko ro khami ko ko ta ho tara ur pore un ka ara go ai lank ke ke la amini amini ko par jo ai
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوين قاعدين يا رضا؟ وسلام أنتي إذا ما أنتينا. ما حد يلا عليه. أمريكا أمريكا. وحنا ما أبنا شرف وين نوع ما أنت. شركة غير تي سلوات كفر مايو. إن نجوب جو كهانو فرح وين نوع. كفر قلب كل الليل يقول. سبر هلا موجيو سنالي عدالة أنا ما هاتوا يا بلنتينا مثل ما هي سنالي عدالة إن شاء الله وأقول زينا أقول شكا وحلايا وضياشة حسب رين ترحم بحين هلا سمايو هدي أنا سكوت أنا يزورين وحمى سعنايو أنا سكوت أنا يزور شعب كنا هلا إن شاء الله أوينك وحلايا هذا كما سنتهين كيف تقول لك كيف قالت شركة وحنا يا هاي قبل قبائي اليوم بيدبر أو قبائي اليوم صار وانت يا سماء يا علي هم أتسنيهين شركة هدولة استوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 السلام عليكم ورحمة maamul ku digmada ee urur weynaha haweenka aqoon yahanada ciidamada nabadgelyada dhammaan marti sharafka kugu galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne Omar Wayn runtii geedka sharafiyinka ninata anigaoaaa rasmiga ah wejigii lamaad shirka dowlad goboleed oo dhisida gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ani una goobjoog ku ahaana eed iyada sharaf ninkaad xaqiiqdii waliba ugna soomaaliya burbur badan kadib wali ka heliiday inay dalka lagu dhaso dowlad federaal systemka dhisan runtii dhabaato wal ku daali burbur wal ku daali sida hortay sheegeen siyaasiin mase walgorod hortay hadlaayeen sheegeen goboladan koonfur galbeed laiskara u dhexdo goboleed gobolada soomaaliyan kheyrad badanaayo darsoona beelan ka dhibaato badana nagatay taas may sabab nagatay talafuma oo arday una niidhiidi iyo sabab nagatay waliba aan geedka aan arag oo haayatan tan waliba maya xadka duwa waliba aan aragay tan geedka shirshaanta la qufuri dowlad goboleedna inni ilaahay waafajii furaadi guud iyo horumarka ee badbaadada shacabka gobolada aan degi ani geeska bangaab socday dadki wali mahadbillaare nigeriya oo lahan kooro koro maraaqidii salaadiintii ugaasidii halkasan aan sabareen oon dhaqdhaqaaqna walkasto ha mareen ka dhabar adeegaan ilaa iyo guulida madambeeska ku deeran insha allahu deeri doonaana maamuladii shacabigiis guud ahaan ururka haweenka ee dhammaan bulshooyinta culimada halka guuga biyaasi mahad ballaarinkaas injeeriye haddii layn helna sabar iyo dulqaad iska duubni layn helna guul mal deeri kor marka may buaa geeka tan guuli bilaaw seewo insha allahu uma ku turjimaana dowladda federaalka ee jamhuuriyadda Soomaaliya oo una ka tirsana golaha shacbiga hay-adda shara dejinta ee waliba una markhaati ku hena ini shirkii furumi si rasmi ah oo shirkii liin furi rabitaanka shacabku soo qasanaysin waana ii shirliinay shirkaasoo unan aragaana inii xaquuqiib galeen dhammaan gobolada lixda gobol dadsoo hoogan dad oboqon oo gobolada qaybiyareed oo xibti jaran wali rajeena iyoon ani hawdiiran laakiin lixdii gobol dadso ani fadhiyan iyaku markhaateena shirkana waafaqsanyi dastuurka kumeelgaarka dalkan degsan qodob shay afartamay sagaalaad waafaqsanyi dadkana rabitaansha oska rahaayaan maahin qofna inaysan qasabo korna qofna uu kasi awood isku shal gura wanlahayn shaleedii rabitaanka shacabka ka dhisan federaalka sistamka nidaamkii
maiba laha maiba hajeeyay ee ummada Soomaaliya dhibaato ku deeli ku eedan ku daali aalamka nigargaar inta burbur ku jiray nigarib surunay amma dhinaca dhismaha dawladooyinka dumelgaarka ay tan hadda jirta dhismadeena ay tahay amma dhinaca bani aadamada naga tahay amma dhinaca amaanka naga tahay na caawiyaayeen waliba lana mahad billah arimahaas injeeriyaan maana maxil maaman laakiin geed meel ma hadeernay meel oo halta laabuman jarsani markay aniguna socdo korno shiree baan socdo korno deernay waliba codsadaana garabka hadlay qoboga intaas taas aan jeediyaan dowladaha deriska oo iyona runtii nii dhibtoodayn amba qahooti dalkun roori culayska naga rooy amba nabadgelyo huma oo cadaawada soomaaliya ka habsati xuduudo ku dulibaasa dhibaato deersiday oo dhibaato iyona nii qabeen oo runtii eedanka mashquulsanaayeen sidii walaaladii soomaaliya oo nabad aragan lahaayeen ka mashquulsanaay waliba sandana aragti meel faylaha deerta aynaysan qaladnay walin jarna aynaysan ku dhaadhicinay dowlad goboleedyada haddii dhisamaan waliba leena xalkii soomaaliya oo xadegdegi nafti kilihaaya ee naftiisa kaas ah lixdan gobol haddii aan dhisamaan lixdan gobol haddii aan dhisamaan wali leena soomaali walwiina ku xalaysan intaa heertiin ilaahay wali ku baryaan inay xalaysamaan lixdan gobol geeka meel fayl marayaana shishal quhoo iyo kooxo gaar ee la safaro iyo xag doro dadgaare inka heeliyo iyo ay la siiyay ka qaladay haddii tiin bulshada caalamka dariska iyo dowladaha kaleba waliba leena hal taageerooy rabitaanka shacabka oo xagga ka dhisan oo isdoonashada ka dhisan oo dastuurka dalka dhisan waafaqsan kaas hal caawiyooy si soomaaliya halsheeliin deere si gobolladan halsheeliin deere taas axsin jeeriya dowladda soomaaliyeed oo una ka tirsanna maybu codsadaane ini iyo galanna kasaw iyo kujeysata waajibaadka dastuurigii lingilay ku gala iyo ankuntid xalinta ummadda soomaaliyeed iyo waajib tahay ummadataa lixdan gobol geed meel faylaha deereen waliba leenaa fursadan shacabka kacadoonka ka jara oo aan buraarag ini dhibaatada isku saara garab soo surin masan leena wal jarna oo aan suurta garaana dad kale siin ka rihaayeen aysan mashquulinay rabitaanka shacabkii in hoggaansi masan leena taasasin ku codsadaan sida la ogi haweenka eriya dhammaasinin habaasadii oo muujiyo haayan wadiri nimada ka oga waliba ku codsadaane mardhamaad bersadaada anjeeliyaane madaxda qaranka maadaama ta xukuumaddii sidhay gaari haya eedigeed hamaasigiin haweenweynaha hamaasada badan kumuugut aragday eesaska iyo suubiyaan gurabada ha okay may warkaaga gunaanaday waa kuma ka dheeradaayo mardhamaad milsadahaad may oxi hanjeeriyey kolley xukuumadda isla ogna tiliisan ay tiyu ra-iisul wasaare la doorado ra-iisul wasaaraha soomaaliya dhan hadlay doorado waana dan runtii sumcaddiis eedan faylato waana warta eedaan taageersanna shacabkana tii banaanbaxa suubiyaanka taageeraayen isiin baragaaseemu soomaaliya dhan hadlayn dooradi waana hatana weliba nasiib waliin waan dhateena lanha ku jeeri u lixda gobol naftiis waliba rajeeyane insha allahu xukuumad sharuleed inaa dhasi doona waana galan kujeesadi doona madaxweynaha dalka oo runtii madaxweynihii dalka madaxweynaha dalka waliba ku codsadaane barnaamijka dowlado dhisidda lixdan gobol ini isu booqashana ka kooy waana arrinta maaragtay galanna kasaw ku jeysada se shacabiga isu mas-uul ku gureeyey xuquuqdii oo leeyay isu xaq iigsada dhibaatada ka jartana aragtay ku biyoosa isgalan ku jeysada siini taas ahan jeediyaan marka dheeradaw eedii eedaan ka faraxsanna waliila ku yaabee qofkooba faraxa ku badan yihin marka waxaataa si hadalku guddo doldhowe waayo waliin argaane ummadii soomaaliyeed oo unaha ku jeedni oo geeka aaisha ku tallati oo ilaahay muwaafaqa sii oo runtii meel fayl maraas talaadiya faraxgaas inay arada dooga hataa noolu maolo ku yaalo waliba aan hajeediyay kale codsadeen bani aadan rasuul ilaahay ba maydin aray wa in tutiic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiililaahi rasuulka ilahay baasaadan yari bani aadan waa kasta fayle la suubiyey
دينت إلهي رسولك بدل أبوجي دل أرجعي ملوا يا قفكو إلا ما هو دل أمبيل ميل قلتن والبيت يا ملوا يا ولي بلنا دتك أرجعي ولي ومديعان أني أرجعي أرم والكلك ثاميان أو شركن أرجعي والنظام شينهاي نكال ولكوت ديعان ولي بس لنا ولا ليال تبت توصل هرها دتكين هذا سفرة والكوب بس دلك لغوي أم بفكرة ميل كلا والدكتور أمتن دانتي أنك شغيان كان هكجدي إني إريتين مثلا أنا إني إريتين شعبة لباتيتين شعبة ميل كلا ما يشك أن الله إنه شعبك كعبان في سكجر جيك من طرق هذا دو والدنوجي اللي كسيدي أو دباتنا كعبو رو شعبك من طرق هذا دو إسين ما يصير أنا دكتور قلتهم ولا على إتين ولا بلنا والكل بس والخلاف له دو أي قف قف عرق زي اللي بده يلا أي جرني ترى ترى المركومين يشيء اللي يشيء هاي إني أول كلا فرد يودين كوان تقول لهم بس نبي دكتور هذا من دين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدوانا بالشرف تلي دمان ويسك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وحي وجيد يو هدفك لقلها الشركان أمبا لكجيدي لها يوي جيدين دمان حدوانا دا يو انتي وريتي جيدين أنا وي كدره وليرا كدره ودياشي اندبر أدهيقي مدوين كي أوتن إلا سقال بلوت يوالجرو لكتيرياو way ahaayeena shirkaas shirada haa oo feeska koowaad ama marxalada koowaad way lug hadalay markaa dib u heshiisiin meelaha digalmirif la otodo bilood iyo la jiro socodi iyo lama bilood in ka badan ma taqaan liki aruuriyay ergooyinka ma taqaan waxa way gobolada koonfur galbeed iyo shirkaas ma taqaan kiswaaf jarami runtii odayaasha waylayaana iyo dhamaan maamulka gobolka iyo degmada iyo haweenka iyo urud bulshada dhamaan lixda gobol intaba sidanka dhowr adeegan shirkan inta meelan soo gaaray marxaladiisa labaad anigoo ka hadalay waxii dhibaanada magaca xidhibaanada koonfur galbeed garaan kuwa mataqaana beelaha digalmirifle way dhahee waxa way eediyeedii mataqaana waxa way in dadaaleen dadaalkiin inta ma ka egiyo way la qaaday maaragtay.